السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي سودو هذا كسودو هذا مركل عشرة ديني تحانها كمبيوتر بيسك عشر كان هدو يلا يراد وحن كسو قادن دونا أنا أكو بلاوي دونا قيب تاني اللابات إيهد كمبيوتر بيسك كدب مركي أنصار دميني قيب تي هورا إيهد ويندوز 2010 حدنا وحن أقود بدونا هدو يلا يرادو وورد بروسايسين أما مايكروسوفت وورد 2010 هدبا كسودو هذا مقالكا isa soo noqod wanaagsan. Magacaygu waa Cabta Xuseen Cabta Bulsho. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan aan u soo booqatay, fadlan ilo in aad channelka subscribe saartid isla markaana gabadhalka afrotid, sidoo kale u share garee saaxiibadaada sida iyagana muuqaalkan u daawadaan. Waad mahadsantiin. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan soo kiciyo word processing ama Microsoft Word 2010. Waxaa sameynaysaa marka halkan ayaa tagaysaa ama qaybtan ay wax ku qori doontaa Microsoft ama Word bis ayaa ku qori kartaa. marka word aku qortid erigaan aku qortid kadibna intu kaga soo bixi doona kadibna click aya ku dhidi doonta waa kana halkan waa halka documentiga ama wordka waxa lagu qor waay wordka waxa lagu talagalay in kaliya lagu diyaarsado qoraalada iyo waxyaabaha aad u baahan tahay documentigaaga inuu ku soo bandhigo okay marka waxaan rabaa haduu ila yiraahdo in aan bal sameeyo in aan halkan aan sharaxaad ka bixiyo qaybtan hadda aan taaganahay insertion point ayaa lahaa ama waa qaybtii wax lagu qoraayo hadda markaas aan dhaho wax qoraal ayaa bilaabanaya halkaana waxaa la dhahaa document window ayaa lahaa oo meesha windowgi oo documentiga waayo korkaana hadda imaatid halkaan waxaa la quick access toolbar ayaa la dhahaa oo haddii halkaan hadda aan furo waxaan ku arkayaa waxyaabahan dhan inay ku jiraan halkaan waxa halkaan saaranne waa sidaas kale waa quick access toolbar haddii aad sidoo kale u imaatid qaybtan waa horizontal bar ayaa la dhahaa waa kana horizontal bar waa kana asagana qaybtan waxa waaye vertical bar waay sidoo kale waxaa jiro aydana qaybtan haday imaatid file type ayaa lahaa aydana sidoo kale home ayaa meesha ku qoran insert oo aydana waxyaabaha ka kooban table key iyo sidoo kale page layout key reference key mailing key iyo dhammaan waxyaabaha view preview qaybtan hada aragtid saas u taabata aydana waxaa la dhahaa minimize ayaa lahaa hadii aan taabto hoos ay u soo degi doona qaybtan restore down ayaa lahaa oo soo yareyn doona hadii inta kaliya ku dhahane waa u weyneyn doonaa intana waa close key oo waa in la xiraa marka qaabkan marka documentiga aad u soo furtid documentiga qaabkan ayaa u soo fureysa oo halkan oo kale ayaa ah meesha aad hadhow wax ku diyaarsan doontid ama normally documentiyada waxa lagu diyaarsada haddii ay ciwaan ahaaleed haddii ay ahaaleed qaybihi kale oo ka koobna ciwaankaas taas marka taas kaga tago sidoo kale waxaan rabaa anigoo halkan joogo in aan su-aalahan documenti kale aan soo furo ama documentigan new asagoo aan soo furo waxaan tagayaa qaybtan faylka ku qoran tahay kadibna waxaan dhahayaa saa ujeediin new marka new kaliya aan ku dhaho waxa ay soo baxayo qaybaha kala duwan qaybtan waa blank document oo haddaan kaliya ku dhaho sida hadda aan kasoo tagna camal ayuu blank siin doonaa qaybahana waa sample document ama waa templates ama hadda kaliya aan ku dhaho nooca aad rabtid oo templateka oo diyaarsan ayuu kaloo ku siinayaa saa aad ujeedid waa kana oo aad wax ka bedelaysa dabaata waa news letter title waaye oo aa table of the company name waxaas waaye marka midna waa diyaarsan yahay midna ma diyaarsano oo ah waa blank hadda kan waa blank oo hadda markaa aragtid inaa file aad dhahdid kadibna waxaa leedahay new kadib blankiga aan qaadanay waa mid cusub oo adiga ah from under the ground aa ka bilaabaysid hadda meesha waxaa ku jira agenda ayaa ku jira fiirso agenda daa ku jiro hadda ama certificate award hadda waa tana intay ku qoran tahay marka qaabkaas oo kale waa qaabkaas oo hadda inaad diyaarinay waxaa leenahay new kadibna hadda waxaan kaloo dooranaynaa haddii la yiraahdo sabar tablet waa dhammay tablet aan dhahay ama menu form existing aan lahay new form existing marka dhaha waa inaa mid kale oo meelaha ku yaala aad soo qaadatid waaye oo aad kusoo dirtid meeshaan okay blog post hadda daa dhaha maxaa dhacaya noocaan oo kale kugu diyaarinaya kadibna waxaa leedahay create kadibna waxaa leedahay register later okay hadda waa kana qaabkaana kugu diyaariyey okay haddii aad rabtid marka aad samayn kartaa taas marka aydana inaa qaabkaas kale wax u diyaarisid aydana waa wax iska caadi ah intaas marka intaas ku qorna see marka marka wax qoraysid qaybtan oo kale ayaa wax ku qoraysaa waxa u baahan tahay welcome ayaa hadda qortay to my post ayaa dhahday okay intaa markaa dhahday waad dooranaysaa si aad u weynayso waxaad tagaysaa qaybtan maxaa la homeka kadibna qaybtan ayaa furaysaa kadibna waxaa leedahay 18 ayaa ka dhigaysaa tusaale ahaan weynaysay meesha farta ayaa laga bedelaa inta hadaa furtid farta nooca aad rabtid times roman marata ministrate marata aerial marata nooca aad rabtid ayaa inta ka dooranaysaa iyadana markaasaa u dooratid haddii aad rabtid farta inaad bold ka dhigtid waxaa samaynaysaa qaybtan adigo ku doorantahay saana u dooranaysaa kadibna waxaa tegaysaa qaybtan ay bold ku qoran tahay kadibna farti waaweyn ayaa noqotay sidoo kale waxaa samayn kartaa haddii aad rabtid inaad xariiq hoos ka marisa underline
قيبتان أندرليك أيا دوران كرتا هذا حريق أيا هوس كمبريني أوكي وين كو دورنا تاشر دي واي هذا أنا دورنا أنا إيطاليا يا كريم أنا جيجيف هذا واجيجيف يا كريم هذا واقع سافرتي واجيجيف تا ودورنا هذا سيدان إيطاليا أو قاد أم بول بأو غديو أوكي هذه سيدو كل أنا فرتي إن أن كلك كبدلو قيبتان أيا تجايا أنت أيا فرايا هذا رب كلك أنا رب أيا كريم أنا عجار وفرايا كلك أنا رب أيا كريم أنا أوكي سيدو كل وحان كده كرا ودورنا يا وحان كقاد كرا أندرلاين كا كده بنو حاسة مين كرا سيدو كلا ودورنا كرا وحان تي كرا قيبت أنا كرة هايلايت كا وهذه هذا هالك أنا فرق كلا كأنا رأي كويلت جرين كرا أوكي أوجد ما نوع عارف تدا كويلت جرين كرا أيضا أوكي هذه أرتينا كقاد سيدو كلا تيجي سا قيبت أنا فرق سا كده بنو حاله داي نوع كلا أوكي تاسنا واتاس ودورنا سا سيدو كلا سيدو تنترك وجيسيد قيبت أنا تنترك أي جيني سا هدارتي نجيس كان كلا جيس ايضا حد دورنا ساعه قيبت انا اه رايت كا الاين تو ذا رايت كان الاين تو ذا ليفت كان هاواي الاين تو ذا سنتر اوكي انت اسوا ميداس سيدا كل حسبه كانت هدي ادورتي قيبت انا دافور تو بنتي اه كد من نوع عرفت اي كفر فور كرت ايضا او وجد نوع عرفت اي كفر كرت هذا نوع عص اي هو فرنت تغستي هدي كلر كتغستي ارتينا مارك الابد شي دور كد من قيبت انا فور كد من حاجه دتا وايت اوكي هذا سا وجدت وحا سمينه قيبتاس اي ادا سمينه sidoo kale hadii aad farta ina ka dhigtid ciwaanka ka dhigtid waxa leedahay hid 1 eeg okay oo saanay ku sameynaya hadii aad tiina hid 2 ka dhigtid saanay ku sameynaya marka title aad tiina ka dhigtid saas amal ka dhigaya oo farti macnaa maxadir xariiq ayuu hoosta ka marin doona okay intaas ayadana waxa way waa ina farti aad bedeshid ina farti sidoo kale aad aad wax ka sameysid ina farti aad okay doora hadda farti sidoo kale waxa ka dhigi kara bold marka loo ku celin kara kadibna qaybtan hadda aan furan ayadana style ayaa ka dhigi karaya nooc aan rabo ayaan kadi kara okay kala kan gali ina casri saaso kala waxa dhayn karta adiga ay ku xirantahay qaabka afartaada aad u maamulaysid sidoo kale waxaan rabaa inaan marka save gareeyo sida u save gareyn kara waxaan tagaa qaybta file ay ku qorantahay kadib waxaan leeyahay save as kadib waxaan tagaa mesh aan rabaa inaan ku save gareeyo ana waxaan rabaa inaan ku save gareeyo qaybta ay ku qorantahay pictures kadib waxaan ku qorayaa welcome to mobile ama testing ayaan ku qorayaa testing ma ku qoro qaybtan ayaan waxaan ku sii dhigi doonaa save hada di aan close ka dhaho okay oo halkan aan tago kadibna aan raadiyo maxaa la jiray big jaris halkan waxaan ku arkay testing oo hadda soo furo double click dhaho waa kana postiga hadda aan soo qoray okay sidoo kale aniga oo banaanka joogo si aan document aan u soo furi kara salaan hadda qaybtan aan tago inta ay furan samo okay okay inta ay furan qaab kale oo document meesha aan igu save gareysna aan u furi kara ayaan rabaa oo waa qaabkee waxaan tagayaa file asagoo kan cusub ii furaya ama meel kale baan joogo waxaan tagayaa file kadibna waxaan leeyahay qaybta ay ku qoran tahay open open markaa dhahid waxaan raadinayaa document aan rabaa inaan soo furo testing waa document aan rabaa inaan soo furo kadibna waxaan leeyahay open automatic waxay soo furmayaa document waxaan rajaynayaa inaan casharkan wax badan ka faa'iideen intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa casharkeenni word document casharkii koowaad ee aan kusoo qaadanaynay microsoft word 2010 تنين تقول مدونة عشرة دين هيغو حيث نقول عفايا نبدينو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.